xanuunka coronavirus ayaa mid meelo badan oo dunida ku faafaya iyadoo ay sii kordhayaan dadka uu ku dhacayo xanuunkaasi. cabdulaahi xaashi aadan waa soomaali ku nool dalkaasi norway, kaasi oo uu ku dhacay xanuunkaasi, waxaana sida xanuunka ugu dhacay, waxa uu dareemay, iyo weliba xaaladiisu sida ay tahay haatan uu uga warramay jaafar kukay. taariikhdu kolkay ahayd 28 bishii Februar ayaa waxaan u safray waddanka la yiraahdo Jarmanka. Sida caadadu tahay, waxaan raacay doon asoo aadiganeen iyo xaaska iyo gabar yar oonaan dhalay ayaan wada socnay. Laakiin waagi kulkuu beriyey shaqaan lahaa, aroortii kolkaan salaas wax tukaday, shaqadii waan aadi waayey. waxaan dareemay xanuun jirka ah. marka waxay tahay aan garan waayey xanuunku weliba waxaan la soo kacay xanuun lafaha ay xanuunayay, cunahana aad buu i xanuunayay, madax xanuun aad saaid waana u hayay, qandhana way hayse, matagmatagna way hayse, shakigana wigu jiray. waxaan siri baalku u jooga magaalada joogootiin dadko dhan way ogyihiin inuu magaalada jooga. marka waxaan siri waxba ha degdegin, kuwii shaqada message u dir, maan sidaan shaqa kuma tegi kartid, message baan u qoray. markaas wuu iisoo qoray, wuxuu yiri maya, guriga joog, xanuunku igu soo batay, waana qarqaray anuu. markaa gude maalinna way tahay bustana ku dhex jira, waana sii qarqaray anigu dhan. waxaad moodaa inaan dhaxamoonay -10 degree inaan ku dhex jira, aad moodaysa ilkaas kay dhufanayay. waan soo koobaynaa, dhaqaatiirtaadii baad la xiriirtay oo aad la hadashay, markii la xaqiijiyey inaad qabto xanuunkan, wixii ka dambeeyey adigu maxaad dareentay markaa? cabsi xoogli ma kusoo wajahday, ma wax iska caadi baad u arkaysay? wallaahi horta qof mu'mina oo ilaahay rumaysanna waan ahay. waxaan aaminsanahay xadiidkii nabi maxamed sallam ahaa, wixii kugu dhacay macnaha kuma gafi lahayn, kuma gafi lahayn, qasabu kugu dhici lahaa un. way maxaa isi soo taray marka intaa wixii ka dambeeyey, maxaa soo kordhay oo kusoo kordhay xaaladaada? wallaahi xaaladdu waxaa kusoo kordhay horta xanuun ana weligay intaan noolaa nin kolley afartankan hadda ku dhowdhowahay, weligay xanuun noocana ma arag. malaria way igu dhacday afrikaano joogo, limonia xanuunada la yidhahdo way igu dhaceen, xanuuno fara badan waan arkay oo kala duduwan, cagaarshowga kan la yidhahdo, laakiin xanuunkan oo kale ma arag, qandhadiisa lamida ma arag. sababta tahay aniga oo dhan waan gariiraay, waana istaagi waayey, waana dhaxan baan dareemayay, waana adduunkii o dhan baa nooc kale ila noqday, dhadhankii iga xumaaday xumad aad u fara badan, dhidina wa iga socda, waana dhaxmoonaya. marka iyadaa dee xanuunku marka phase one buu ku jiray, kolley jirkaa la dagaalamayay, laakiin xumad aad u fara badan bay ahayd. markaasa doktarka wuxuu igula taliyey inaan cuno baracetamol iyo banadol, qofkii wuxuu kolluu yaqaano. baracetamolka marka waxaan cunay 1 gram kiniini ah, macnaa 500 milligram iyo 500 milligram ah. markaas xoogaa yar xumad jabidin yar buu isiin jiray, xoogaan ku nafisay macnaa, ma fahanta. ma lagu karantiilay adiga oo meel gooni ah miyaa lagu geliyey, mise waxaa lagu yiri gurigaaga isku karantiil? guriga isku karantiil laigu yiri, xaafad waraaq bay laanta caafimaadka iisoo dirtay, waxaa laigu yiri xaaladaada waan la soconaa, kama soo bixi kartid gurigaaga 14 maalmood. waa gartay. marka dadka guriga kugula noolna, waxaad ii sheegtay in xaaskaaga iyo gabar yaroo aad dhashay ay joogto. xaaskuna wuu ku dhacay, kolley wuu ku dhacay, laakiin gabadha yarta doktarku waan weydiiyey, wuxuu yidhi ilmaha eber ilaa 9 waxba ma yeelay. ilaa 9 jir, marka iyada waxba kamadan dareemin ilaa ay hadda? iyaroo duufduufa mooye, way iska ciyaaraysaa, siday u ciyaarayso bay u ciyaaraysaa. waxayba leedahayba gurigan maxaa noogu xidheen oo waan bixi lahayn. soomaalida marka loo sheega xanuunkan amaba idaacadaha ka maqlaan warbaahinta ka dhagaystaan ama ka daawadaan, waxaad moodaa cabsi xoog leh in ay qabaan wadamada hadda annaga aan joogno kale, dadkii aad bay u baqayaan, maadaama adigu aad wixii tijaabisay oo xanuunkii uu kugu dhacay oo aad soo aragtay, maxaad u sheegi kartaa dadka ku dhagaysanaya, waxaanay maxay yihiin? horta xanuunku xanuunada kale uu la mid yahay kuwa malaariyada, iyo haddii loo fiiriyo xanuunada hadda kale aad ka sheekeynaysid, yaaba inta badan geeridu dadka badan ku dhintaan, inkastaa geeridu ilaahay keena, lakiin sab uga dhiga xanuunkana. dee xanuunadaas kulley kama duwano cabsida iyo waxoogaa mediaga ay dadku cabsida geliyeen, dadku ma garatay xanuunada hadda afrika ku dhaca daacuunka oo kale waan lamid yahay, ma garatay dadku soomaalida meel kasta ay joogaan. waxaan kula talin lahaa ani xanuunkan igu dhacay, haddana waan kasoo kabsaday, walilaahi alxamdu walminna. haddaad xanuunka dareento inuu ku haayo, waxoogaa hirgibaysan tahay dareento lafaa inuu ku cunay, hadda wixii aan soo sheegay, gurigaaga joog, dadka haligin, masaajidka xataa ha tegin, dadka ha galabsanin guriga 14 maalmood. ani hadda waxaan qiyaasay, waxaan arkay 7 maalmood markay ii dhammaatay yaan kasoo fiicnaaday. marka dhaqaatiirtu ma xaqiijiyeen oo ma confirm gareeyaan in aad ka bogsatay, mise weli waxbaa kugu sii dambeeya oo karantiilkii waad ku jirtaa? karantiinka waan ku jiraa, dakhtarku wuxuu igu yiri 7 maalmood hore uu igu yiri, maalintii kowaad wuxuu yiri ilaa 7 maalmood buu ku hayni, qandhaday ku haynaysaa, kolba banadoolka cun, 7 maalmood ka dhamaata, maalintii 8aad way soo yaraanaysaa, laakiin guriga kama bixi kartid ilaa 14 maalmood ay dhammaato. marka 14 maalmood macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof kuma daarin kartid,
dawooyinka iyo waxyaabaha aad isticmaashayna waxay ku koobnaayeen oo keliya uun barastamoolkaas ama qandhajabiyaha? Qandhajabiyahaas bay ku koobnaayeen. Wax kale dhaqaatiirtu kumaanay qorin? May, sababta dhaqtarka wuxuu igu yiri anigu lafteyda waxaan u malaynaa in lagu daaweyn karo antibiotic. Wuxuu igu yiri, si fiican bay ugu sharxay, wuxuu yiri antibiotica waxaa lagu daaweeyaa cudurka markuu bacteria yahay. Cudurkan waa virus, viruskuna in vaccine loo isticmaalo ama duritaan cirbad loo sameeyo talaal mooye laguma isticmaali karo antibiotic. Marka Soomaaliya meel kasta ay joogto, haddaad Soomaaliya joogto walaalayaal, intaad aad tagto meeshii lihi jiray farmashiga, hadhiin antibiotic si aan ku daaweyo cudurkan. Antibiotic kuma daawoobeyso, waxba jirkaaga ha kharibin. Waxay u baahan tahay bas cabitaan fara badan inaad cabto, baracetamolna aad xoogaa. Cabdulaahi, ugu dambeyntii dadka qaarkood wuxuu uga dhacaa sambabada buu u degaa, mararka qaar neef mareenka buu xanuunkan si toosa ugu dhacaa. Adigu qufac iyo neefta oo ku dhibta iyo xabad xanuun ma dareentay? Niyo, maalintii koowaad waan dareemay in yar oo qufaca iyo maxaan ku yidhaahdaa sambabada oo xoogaa aad moodo neefta inay gu dhigayso, waan dareemay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Xaash Aadan oo Soomaali ah ku nool dalkaasi Norway oo ku dhacay xanuunka coronavirus. Waxaana u warramay wariyahana Jacfar Kukay. Halkaad wiil nagala socotaan. Sanadkan 2020 ayaa dunida ugu bishay iyadoo dalka Shiinaha laga soo sheegayo xanuun calaamadihiisu u eegyihiin kuwa hargabka, balse kasii qoto dheer oo durbaba ku fidaya unugyada muhiimka ah ee qofka uu haleelo. Waa xanuun ugu horeynba abaaraya saableyda, dhuunta iyo neefmareennada, waxaanay khubaradu caafimaadku sheegayaan in si fudud loo kala qaadayo iyadoo sababaha la isku qabadsiin karana lagu sheegay inay ugu weyn yihiin neefsashada, wadaagga cuntada iyo weelka wax lagu cuno oo aan la nadiifin, gacan qaadka iyo meel hore jeermisku u gaadhay oo aad gacantaada ku taabato kadibnaad afka ama sankaaga gacanta saarto. Calaamadaha muujinaya in xanuunka si fudud la isku qaadsiin karo waxaa ka mid a muddada yar ee uu qaaradaha kaga gudbay xanuunkii ugu horeyn lagu arkay dadkii ku noolaa magaalada Wuhan ee dalka China. Wadamada kale ee uu jilbaha dhigay waxaa ka mida Talyaaniga, Iiraan, Kuuriyada Koonfureed iyo badi dalalka ku yaala qaaradda Yurub oo Jeynaha kadib u muuqda inay fariisinka labaad u noqdeen xanuunka orodka dheer ee coronavirus. Wadamada Mareykanka, Kanada iyo Australia ayaa iyagana dad badan xanuunku helay, durbadiiba waxaa u dhintay dadaan yarayn. Fiditaanka xanuunkan loogu magacaabay COVID-19 wuxuu keenay in dunidu albaabada kala oodato oo dal kasta iska joojiyo dadka iyo dunyada dibadda uga imanaysa, iyadoo laga foojigan yahay in xanuunku sii faafo. Qaaradda Afrika way adag tahay in dhammaan dadka la ogaado kuwa xanuunka qaba, ayaa ilaa hadda ugu yar tirada dadka la xaqiijiyey ee xanuunkaasi haleelay marka loo barbardhigo qaaradaha kale. Hase ahaatee, wadamada ku yaala geeska Afrika qaarkood ayaa ku dhawaaqay inay jiraan dad laga helay xanuunka. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu horreyn sheegay in xanuunkaasi gaaray Kenya iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. We have since tested all 27 people at our national influenza center and today waxaan baaritaano guud ku sameynay 72 qof guud ahaan xarunta iyada baaritaanada cudurrada guud. Waxaan helnay 2 qof oo cudurkaasi viruska coronavirus qabo. Si aynu u tixraacno, dabagal loogu sameynaa waa miirtii ahaa isku imaadyada guud ee dalka la xanibay. Waxaan Kenyaanka dhammaan ka codsanayaa in ay ka fogaadaan hoosna u dhigaan isku imaadyada, sida isku imaadyada diinta, xafladaha kala duwan ay qabsanayaan. Sidoo kalena waxaan Kenyaanka ku amrayaa in ay ka fogaadaan goobaha ay isleeyihiin dad badan oo ay iskugu imaanayaan. Soomaaliya ayaa iyana qaaday tallaabo ay ku xayirayaan rakaabka ka imanaya wadamada xanuunkani ku badan yahay, sida uu ku dhawaaqay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah Axmed Macalin. Sida aad la socoto, coronaviruska arrintiisa dunida si weyn ayay uga jawaabtay. Dhinaca Soomaaliya, xafiiska prime ministerka ayaa maaragtay jeer gareeya shirka looga hadlayo maartii oo usbuucii 2 ama 3 jeer la isugu yimaado hadba sida ay xaaladdu usoo kororto. Hay-adda waxaa ka saaran rool waxay ku leedahay specifica. Roolkeenu wuxuu yahay dayuuradaha inaanay soo qaadin passenger wadamada ay sida xun uga jiro cudurka, inaanay passenger dayuuraduhu kasoo qaadin. Sidoo kale, war qoraala oo kasoo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in la joojiyay duulimaadyadii ka imanayay dalalka xanuunkaasi faraha baan ku hayo. Ismaaciil Cismaan Faarax, oo ah la taliyaha dowladda Jabuuti ee ballaarinta maamulka gobollada dalkaasi oo haatan ka qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada, ayaa VOA-da u faahfaahiyey go'aanka dowladda Jabuuti. Viruskan ama cudurkani siduu dunida ugu faafay waan arkaynaa,
waa mid si degdeg badan dadkii u taabanayo. Haddii la isgacan qaadiyo oo haddii la isku dhawaadaba ragga cilmiga u leh ee caafimaadku waxay yidhaahdeen waa mid la kala qaadayo. Qaraarkan haddaan usoo noqdana dee waa mid aada u wanaagsan oo dadku dee duulimaadka ee waddan ilaa iyo waddan qaarad ilaa qaarad ay tegayaan. Qofkiina dee airportkii macal haddii lagu sugo xumadii laga qaado waxaa dhici karta inuu jeermiska amba fayrasku uu jirkiisa uu dhex jaalo. 14 cishana ayaa la eegaa qofku inuu jirka uu ku kobcayo. Dhaqaalahu de horta kaalinta labaad baa la dhigi, caafimaad baa ugu horeeya. Qofku hadduu de caafimaad hayn bada muxuu dhaqaale ka fikiri, muxuu ka fikiri inuu guri dhisto, muxuu ka fikiri inuu dal uu dalxiiso. Caafimaadku waa shayga ugu horeeya oo ugu qaalisan ibni aadanka. Dhaqaaluhuna waa mid iska ka mid doona. Saad uu ogsoon tahayba dagaalkii labaad ee 5 ilaa 6 sanadood buu socday, dalal idil baa baaba'ay, dad badan baa ku naf waayey. Haddana de wadanadu way kasoo tooseen uno dee xaggii unbaa laga waday. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wadeen baaritaano iyo taxadir dheeraad ah, ilaa haddana aanay jirin cid laga helay xanuunka COVID-19. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galay waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo galay, xuduud weyn bay leedahay, wado wali waa furanti. Laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumada loo filaayo ciddaasina cudurkaa qabto oo adduunka dhan standard. Marka maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka wadada soo maray wadooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay aynu ka fayownahay gudaheena, anaga waxba ka dhicin laa imika meelaba ruu caafimaadba. Waxa kaloo inoo xiraysan maxaabiistii oo meelku xirsalo u baahan in la ilaaliyo inaan cudurka u tallaabin. Waxaa la mid ah dadka dhakhaatiirta ku jira ee buka oo u nugul oo u baahan in la ilaaliyo. Waxaa u baahan ciidamadii oo xeryo ku jira oo u baahan in la ilaaliyo. Intaaba waxaa ka badan inta qayishaha in farista isugu tawaada in warsuhayn oo u baahan inay is ilaaliyaan. Adduunka oo dhan meel wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Stabiska laga hortago waxa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo.